هاي السلام عليكم وحنش على استينان كلا وذاقو الشيكو تاسو عاد كو سو جيدان دون تاديقا شيكا داني عيوان كيدو وحو يهاي Two Girl With Fake Love معناهان وحو يهاي لابا قبلو اي لسعوتو جعال فيقا ماركو هري وحا اسبرانا ايو واسدح ساحيبو مدو لباو عاد وقو كالسون يهاي مدكا كالي حدا وحا ساحيبا أليزا يو جي أليزا وحا يلاهي تحرير او اي قوفكا للاو دي بلسي وحا مرو البامان كيدو كو سو دعاي ويلكان اي ساحيبا دا يهين جي waxay ogaanaysay inuu yahay mid ka wanaagsan kan ay xiriirka la lahayd waxay inta badan waqti qaadanayeen galabtii iyo xilliyada habeenkii moobilka ay ku sheekaysanayeen dabcan waxay ahaayeen arday iskuul isla dhiganayay hadaba Eliza jacaylkeedii ayaa ka hinaasay waxaanu ku dhahay ama wiilkaas amaaniga waxay ugu jawaabtay adiga wuxuu ku dhahay isaga amaansi kalexo mar dambana hala hadlin hana u tagen way hayay ku dhahday isbuucay iska qarqarinaysay jay ila markii dambe uu la yaabay oo isweydiyay waxa ku dhacay wuu wacay muddo kadibna way ka qabatay wuxuu weydiyay waxa qaldan way u sheegtay in iyada iyo saaxiibkeeda isku dhaceen soo waxay u sheegtay in aysan rabin isaga in la hadasho kadibna taasi wuu aqbalay maalmo kadib iskuulka ay ku soo laabatay misna waxay aragtay saaxiibkeeda oo meel cidla fariya agagaarkiisuna ay buuxaan gabdho badan haddana aanan la hadlayn xitaa ugu yaraan aanan la kaftamaynin kadibna waxay eegtay jacaylkeedii misna wuxuu dhexda uga jiraa 10 gabdho ee ka badan way ka yara hinaastay jacaylkeedii wayna u tagtay iyadoo ku tidhi waxa digu dhahday ka harin qofkaas waanan ka haray eeg kaligiis ayuu meel iska fadhiyaa laakiin adiga maxaa ka qaldan maalintan oo dumar dhexda ka galayaan ku dhahay kadibna wuu ka raali geliyay iyagoo qanacsan waxay wada aadeen klaaskoodii xiisada inta lagu guda jiray xiisada wiilku wuxuu go'aansaday inuu samaysto saaxiib iyo xiriir maadaama maanta la cidlayay una haysan saaxiib iyo jacaylba waxaa markiiba iskuulka ku soo biiray gabadh oo doonaysa inay iskuulka wax ka barato Ima oo ah ardayada cusub markiiba waxay aragtay wiilkan Jay oo jooga dhanka xafiisyada waxay ka codsatay inuu tilmaamo maamulka iskuulka kadib diiwaangelinteedii saaxiibo wanaagsan ayay noqdeen Eliza waxay wax badan isku daysay inay ka maqnaato ugu dambeyn way awoodi weysay dibna waxay u bilowday inay soo raadiso way ka codsato inuu ka raali ahaado caadi wuu cafiyey waxna uma arkin wixii dhacay sidaas ayay sheekadu ku noqotay laba gabdhood iyo hal wiil Ima oo ay saaxiibo noqdeen Jay ayuu xiriir u bandhigtay laakiin way ku gacan seertay waxayna ku tiri jacayl maraba saaxiibii noqon kaliya Jay waa yahay tii ayaa la isku fahmay iskuulku wuxuu lahaa maalin xalfada markiiba waxaa si fiican isu soo qurxiyay Jay iyo Eliza Ima waxay in badan indhaha ku heysay wiilka oo ay aad ula dhacday labiskiisa iyo quruxdiisa waxay ku dhahday ma wada ciyaarna yaa dhahayo Ima ayaa dhahayso oo horey ugu adkaysay isaga wuxuu ku dhahay dabcan waan wada ciyaareynaa labadoodii waxay bilaabeen inay muusiga xafladda ka shidna ay ku ciyaaraan dhexda ayuu ka haystay gacantana way iska qabsadeen waxaa intaa adkaysan waayay oo hinaastay saaxiibtiisa Eliza markiiba jacaylkeeda ayuu tagtay kana codsatay inay wada ciyaaraan wuuna ka ogolaaday kadibna ciyaarta ay soo wada cadeen keliya si ay ogaato waxa ka dhacayo ciyaartii markii ay dhammaatay xafladiina ay socoto ayaa waxaa ka soo baxay xafladii Ima iyo Jay oo waxay aadeen dibadda kadibna waxay ku dhahday abowe aniga waxaan rabaa jacayl beenbeen aan idinla samayso wuxuu ku jawaabay maxaa kaa qaldan jacayl beena maxaa ka rabtaa sidaba ayaanba kuu jeclahay waxay ku dhahday jacaylka dhabta xanuun badan ayuu leeyahay taas ayaana diidayaa wuxuu ku dhahay aniga maanta waxaan dareemay marnaba fiigma noqon karaan waxay tidhi okay aniga laakiin jacayl runa ma rabe ee ka soo fikir magaalada ma ku soo wareegnaa wuxuu ku dhahay haye diyaar na kaxee markii buuxa soo wacday saaxiibadiisa Eliza waxayna weydiisay maxaa kaa qaldan ma intaa keligeyga iga tagaysaa wuxuuna ku dhahay jacaylkaaga kula jooga waxay si kaftana u dhahday kan dulli waaye waxna ma fahmaayo waa idin baryayaan idin raaco kadib wuxuu ku dhahay okay taksi soo qaado meel sidaas ayaan joognaa ee imo Ima ayaa ka xanaaqday oo ku dhahday adig qoftan maxaa ku daba dhigay kadibna wuxuu jawaab u siiyay adiga ka hor iyadaan bartay jacayl walaaltinimo way naga dhexaysaa meel cidlaana uguma tegi karo maadaama ay saaxiibka jecleen iyada waa la iswada raacay meeshiina waxaa saaxiibo ku noqday Ima Jay iyo Eliza damaashaadii xafladaysi kadib waqti dambe ayay soo laabteen inta lagu jiray baashaalkaasi waxaa jacayl u sheegtay Eliza ee saaxiibada ahaayeen waxayna ka codsatay inuu wax la qabto maadaama ay jacaylkiisa la waalan rabto intaas ayaan kusoo koobayaa qaybta koowaad insha allah qaybta labaad ayaa noo balanaa
هدي أدنى قو عصوب تهي هايلا من أنا سبسكرايب غريسوتو لايك تنات سارتو موقعالكا تاسو حينو تهي نيري جيلين إن شاء الله قوليس تهي